waxa muddooyinkii u dambeeyey degmada shiikhiya deegaanadu hoos yimaada si xoog looga dareemaya u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee somaliland ee la filayo inay 23 May 2020 ay guud ahaan dalka ka qabsoomaan sidoo kale maalinta berriya waxaa la filayaa in ay bilaabmaan ololaha loogu diyaargaroobayo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 23 May 2020 la filayo inay dalka ka qabsoonto haddaba degmada shiikh oo si xoog looga dareemayo diyaargarowga doorashada waxay indhahaagu qabanayaan boodharka gaadiidka iyo xafiisyada ay ku xardhan yihiin murashixiinta ka tartamaya 3 xisbi qaran ee kulmiye wadan iyo u ciduna tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale astaanta u gaarka ah murashixiinta ee loogu codeynayo xubno ku hadlaya afka murashixiinta 3 xisbi qaran ee degmada sheekh ayaa ka warbixiyey sida looga diyaargaroobay degmada sheekh iyo deegaanada hoos yimaada axmed idris cismaan ka sharaxan degmada sheekh xisbiga kulmiye musharaxu tartamaya golaha deegaanka ee degmada sheekh calaamada nambarkaygu waa 201 galowga doorashooyinka isku siiskan ee la filayo 23 May 2021 inay ka qabsamaan dalka waa si wacanba loogu diyaargaloobay dadku way wacyi gashan yihiin maxaa deegaamada ay degmada xukunto iyo degmada sii kulyaheedaba aada baa loogu dareebayaa diyaargarowga doorashooyinka inkastoo ay nagu cusubtay doorashadan isku siiskan taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa in waxaa jira dhulka tuulooyinka ama dadka dee aqoontoodu iyo liidato waxaa codeynaysaan laba jeer marba labaanka u codeynaysaan marna xubinta golaha deegaanka ee dowladda baa u codeynaysaa laba waraaqood baa lagu dhiibayaa labadaa waraaqood labadii musharax ee dowladdii ayaad calaamadinaysaa sanduuqa aanad ku fursanaysaa waxaan halkan fursadda awgeed uga faa'iideysanayaa dadka wixii laga yaabo inay wax ka khaldamaan ama aan qoraalka aqoon dhulka miyiyada jooga waxaa wanaagsan si aan codkaasi looga khasaarin weliba gaar ahaan taageerayaasheeda waxaan kula dardaarmayaa si aan codkaasi looga khasaarin labada jeelba waxaad odhanaysaa xubinta golaha deegaanka ean doonayaa waa hebel ahlay calaamadiyo xubinta baarlamaanka ean doonayaana waa hebel oo ka sharxan xusbiga ahlay calaamadiyo magacaygu waa barkhad xasan cali ah musharax ka sharaxan xusbiga cadaalada iyo daryeelka ee uciid ee degmada sheekh waxaan ka hadli doonaa 3 qodob oo ku saabsan doorashadan foodka inagu soo haysa 3 qodob waxay kala yihiin 1 sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida iyo nabadda 2 sidii loo dardargelin lahaa arrimaha kampeynka iyo waxa weeyaan banaanbaxa iyo ilaalinta nabadgelyada waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdiwux sheegay in ka badan 12,000 askari inay ka howlgeli doonaan arrimaha doorashada la xidhi doono xuduudaha dhammaantoodna waxay heegan u gelayaan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida doorashaduna ay noogu dhici lahayd si nabdoon marka waxaan leeyahay dadyowga ku dhaqan dhammaan jamhuuriyadda somaliland meel kastay joogaan gaar ahaan dadka reer sheekh ee ku dhaqan degmada sheekh iyo nawaaxigeeda inaynu ilaalino nabadgelyada xasiloonida la shaqayno ciidanka nabadgelyada si doorashadu ay noogu dhacdo mid nabad ah ay noogu dhacdo weyn la ilaaliyaa oo lala shaqeeya ciidanka u dambeeye ee aan kusoo koobaya waxa weeye degmada sheekh waa degmo aada u fac weyn waa laga dareemayey dhowrkii bilooda u dambeeyey diyaargarowga doorashada iyo sida loogu bislaaday in dadku ay doorasho u dareeraan doorashada diyaargarowgeedu waa mid tuulo iyo waxa weeyaan qaryad iyo magaalada dhexdeedaba toos looga dareemayo maxamed maxamuud yuusuf kana sharaxan xusbiga wadani ee golaha deegaanka degmada sheekh aad baan ugu diyaargarownay ololaha degmada iyo doorashada isku sidkani inay si nabadgelya ay noogu dhacdo lagana wada shaqeeyo wixii waxa weeyaan dhibaato ku keenaya si nidaam ah oo dimuqraadiyad leh oo qurux badan oo wanaagsan maanta mustaqbalkeena waa ku xidhan inaynu u ilaashanno waxaan somalilandna faraya oo aan gaadhsiinaya oo aan leeyahay war doorashadaas si nabadgelyala oo xor iyo xalaal ah
aynu uga wada qayb qaadano oo aynu waxa weey ilaalino doorashada aynu ilaalino dalkeenana aynu ilaalino wixii wax yeelayna aynu ilaalino tartan gunaha noqdo mid dimuqraadi ah. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyay doorashada isku sidkan ee la filayo inay 23 May 2020 ka qabsoonto dalka, sidoo kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan Soomaaliland in la ilaaliyo nabadgelyada meelna looga soo wada jeedo. Waxaan joognaa degmada Sheekh, waxa aan halkan ku cabireynaa dareenkayaga ku aadan doorashada dhici doonta 23 May. ayaanu ka dareen celinaynaa, waxaanu baaq u direynaa bulshooyinka Soomaaliland ee dacalada Soomaaliland meel kastaba ha joogaan ee ku codayn doona tartan xor iyo xalaala. Waxa aanu doonaynaa inay inoogu dhacdo si nabadgelyo ah oo ammaanka waafaqsan oo sharciga iyo dastuurka inoo yaala waafaqsan. Waxa weeye maadaama aynu nahay dal in badan doorasho soo qabsaday oo ku caanbaxay nabadgelyada, maantana doorashada isa saaran ee isku sidkan inaynu ka faa'iidaysano oo nabadgelyo ku codayno. Waxaan leeyahay in xisbiga Baritoolowle iyo labada xisbi ee ku xigaba si bilaa turxaana oo bilaa cawdada oo bilaa carqalada aynu uga qayb qaadano mid walba maalinteeda maalinta uu leedahay iyo xusitaankeeda, inagoo ilaalinayna jiritaanka Soomaaliland meelna uga soo wada jeesana amnigeena iyo ummadeena. Salaamaya dadweynaha Soomaaliland oo dhan, waxaan leeyahay dadweyne, waxaynu nahay xusbiyada tartamaya ee musharaxyada la kala socda ee u cud iyo wadani iyo kulmiyo leh. Waxaynu isku nahay haddana isku xanaf keliya qof qura dalkii Soomaaliland oo keliya baynu ka soo jeednaa. Waxaanu leenahay inaynu nabadgelyo iyo walaalnimo iyo wanaag ku dhammaysanno, amniga aynu ilaashanno, aynu ilaalino dowladdeena qarankeena ilaalino. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa dumarka bulshooyinka reer Sheekh, annagoo ku hadlaynaa afka haweenka degmada Sheekh. Haddii Ilaahay yidhaaho Alla nala qabto, waxaanu tilmaamaynaa doorashada isku sidkan ee labada musharaxaysa saarana in si xor iyo xalaala lagu codeeyo oo khilaaf iyo cay iyo aflagaado intuba naga hadhan yihiin. Degmada Sheekh waxaanu baaq dheer u diraynaa nabadgelyada inay ilaaliyaan xusbi waliba maalintiisa sharaf iyo cisi lagu tartamo. Dadkuna wuu isku hadhayaa, doorashaduna way dhammaanaysaa. Taliyaha booliska degmada Sheekh Barre Xuseen Maxamed ayaa isaguna geestiisa ka warbixiyay xaaladda nabadgelyo ee degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Nabadgelyada degmada Sheekh waxa weeye 100%. aada bay u fiican tahay. Doorashooyinka ayaan u diyaar garowday, waa diyaar baan u nahay inaanu doorashooyinka qayb weyn oo nabadgelyadu ku jirto aanu ka qaadano. Waxaan kala farayaa musharaxiinta degmada Sheekh u sharaxan iyo kuwa kale baa ku leh xafiisyada inay nabadgelyada iyaguna sidaas leeg u ilaaliyaan oo shacabkooda wax u sheegaan, taageerayaashooda wax u sheegaan. Sidaasaan ayaan ku hambalyeynayaa. Maayirka degmada Sheekh Ibraahin Cabdullaahi Cabsiya ayaa isaguna geestiisa ka xog warramay sida looga diyaar garoobay guud ahaan degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan jeclahay inaan idinka warbixiyo qaabka doorashadu ay uga suurtoobi doonto degmada Sheekh oo guud ahaan nabadgelyo ah. Axsaabtu oo runtii diyaar u ah in xisbi waliba uu musharaxiintiisa ama ha ahaadaan golaha deegaanka ama kuwa baarlamaanka ha ahaadaani gacanta ku hayo, asluubtooda ilaaliyo, allahumma salli calaa maxamed, wixii ay u baahiyiinna uu xisbigu la qabanayo oo ay diyaar u yihiin baad moodaa guud ahaan saddexda xisbiba. ma baqano Sheekh, ma baqano nabadgelyada markay tahay siiba xilliyada doorashada. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay si wacan oo qurux badan buu noogu dhameeyaa, noogula bilaabantaa. Sanadkana sidiisi hore si lamid ah ayuu baanu rajaynaynaa. Ciidanku waa nagu filan yahay nabadgelyadu. Allahumma salli calaa maxamed. Sanaaduuqda, goobaha sanaaduuqda wax dhibaato ka aloosan runtii ma jirto.
فيصل عادل اسماعيل تلفيشن قرن كسومالي لان تقمد الشيخ.